مدحوينها جمهوريه سومالي لان مدني موسى بيح عبدي ايا حفيز كيسا كو قابلاي سفيرك الدولة السعودية أفردية دلك إنو درس كان هاي سوماليا دكتور محمد عبدي كاني خياط أبو غشكري من جمهورية سومالي لان كلان كان وحا لغاقو ذا هاللي سيدي دولة السعودية أريبية قعنوين وقو قيسن لهيد قرمت كأباراها صوفوت ساري غار كمي ذا قبلة جمهورية سومالي لان إساقو سفيرك بلان قاضي إنه كدولة دهان غيب مهيمة كقاضن دونان وقرقاري ده دادك أباروه ساميين waxa kale oo kulankan dhaxmaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo diblomaasigan ka socda dalka Saudi Arabia lagu gurfeeyay ganacsiga iyo dhoofka xoolaha sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen labada dal wa Soomaaliland iyo Saudi Arabia iyadoo kulanka lagu soo qaaday sidii xayiraadda xoolaha Soomaaliland dalka Saudi Arabia uga qaadi lahaa iyadoo shuruudaha dawladda Saudi uga qabtana looga jawaabayo sidoo kale waxa kulanka lagu lafaguray arrimo badan oo salka ku haya xiriirka labada dal gaar ahaan dhinaca amniga xoojinta xiriirka ganacsi ee labada dhinac isku socodka muwaadiniinta labada dal iyo arrimo la xiriira xajka iyo diinta safiirku waxa uu dalka ku sugnaan doonaa maalmo kooban isagoo kulamo la qaadan doona qaar kamida wasaaradaha horumarinta maaliyadda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kulankan uu la qaatay safiirka dawladda Saudiga oo fadhiya dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya ku helinayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland